عاشورتو وابحين سوماها مامولكو وقرب استاك سوماها مامولكو وقرب استاك سوماها ويحي انتاك سوار هير بوه الله بوه الله مقالة تاريخية كونا سنتان هلقن كاقبني مدوم كي سوماليات هير بوه الله واكو امانا يهين عالن كابلوغا يحي ديكتا عدمو يه انا المدكرة لغا دول تاقين مقالة دودا الا ايه انتي تشيران واكو امانا دونان هدي لاي كردقو bulshooyin ta ku dhaqan magaalada Buuhood ayaa si weyn u soo dhaweeyay qaadista cashuuraha iyadoo la fulinayo siyaasadda maamul daajinta maamulka SSC Khatumo iyo go'aamadii ka dhashay safarkii madaxda SSC Khatumo ay ku yimaadeen Buuhood waxayna dawladda hoose u gudanaysay waajibaadkeeda shaqo bilowday cashuur qaadista dawladda hoose iyadoo la qaadaya cashuuraha heerka kala duwan ee goobaha ganacsiga markii hore waa ku faraxsanahay waana soo dhaweeynaa ka shirkad ahaan iyo ka shakhsi ahaanba waa soo dhaweeynaa halkan waxaanu ku fadhinaa تيم كي شركة الفضلي يو تيم دوشية لابد يدبا وحانو ديارونا هاي انانو سي مغلي او ميسان لانو وغيب غادنو انتا هادي انكا قدبو بلشادة رير بو هولة يردامان بلشادة كردقان قبالة دا SSC وحان لايا هاي وان لغا غيب غادتا عشورتا وحاكلية اينو ميلكو غارينو كوهور مرينو امدال كوهور مرو امداد كل اسمو وحاويان وعشورته ومد وليبا ومد اي كعشور بحين بادانت هاي وي كهور مرسانت هاي مركا وحان لاي هاي ان هلقا غيب غاتو عشورته magacaygu waa Salebaan Aadan Cilmideel Salebaan Dheere waxaan ka mid ahay odayaasha magaalada Buuhoodle waxa qof kasta oo muwaadin laga codsanaya degan gobolka Ayn SSC Sool Sanaag iyo Ayn degan inuu bixiyo canshuurta canshuurtaasi waa canshuur lagu horumarinayo deegaanka waxaanu diyaar u nahay canshuurta inaanu bixino canshuurtu annaka idantayada tahay canshuurtu waa canshuurti deegaanka iyo wax loogu qabanayay dalka amniga waxbarashada caafimaadka wadooyinka iyo wax kasta asaasi ah oo bulshadu u baahan tahay cashuurtu runtii waa shay aad u muhiim ah oo deegaanka wax badan lagu qaban karayo cashuurtu inay isku geygeyno dhawrka shilin ama dollar ay jeebkeena ka soo saarno waxaan wax kaga qabanaynaa amniga iyo nabadgelyada deegaanka aniga waa xildhibaan Xamse Cabdirashiid Galbeedi kana mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Buuhoodle sidoo kalena ka mid ah maamulka xarunta dhoolacada dental clinic waxaan soo dhaweynaynaa in la bilaabo oo degmada laga bilaabo cashuurtii runtii reer Buuhoodlena degmada reer Buuhoodle dhammaantood waxay u tahay bilow wanaagsan in laga bilaabo cashuurtii waana soo dhaweynaynaa waxaanu diyaar u nahay inaanu bixinno dadka ugu horeeya ee bixiya cashuurtana ka mid noqono sidoo kale cashuurta oo la bixiya waxay naga caawinaysaa inaynu helno isla xisaabtan oo aynu kula xisaabtami karno maamulkeena horta la bilaabayo ka qayb qaado loogu qabanayo bulshada ama lagaga qayb qaadanayo bulshada waxtarkeeda sida waxbarashada caafimaadka anigoo ah ganacsade cabdixakiin cawl qoormadeebe ahna xildhibaanada golaha deegaanka degmada Buuhoodle bulshada reer Buuhoodle waxaan baaq dheer ugu jeedinayaa inay cashuurta bixiyaan
ashuurtu waxay inaga caawinaysaa inaynu dhabooyin waaweyn oo laami ah samaysano, waxay inaga caawinaysaa inaynu waxbarashadeena aynu free insha Allah Ilaahay idinkii aynu kaga dhigano. Waa inaad ka qayb qaadataa ashuurta loo bixiyaa si xayya loo bixiyaa. Anaga qayb qaataan ashuurta, ashuurtaas oo lagu qabanayo horumarka ee bulshada iyo deegaanka sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha, wadooyinka iyo serviceka maaratay maamulka khatimo lagu qabanayo. Inaad ashuurta bixisaan si loo helo amni, caafimaad, biyo, wadooyin, midnimo iyo dawlad aan qaado si loo helo wafaroba ashuurta bixi. Aan bulsho weynta gobolka Cayn aan ku boorinaynaa in la bixiyo ashuurtaas oo aan naftaada u qaad oo naftaada ka qaad. Arrimahan oo kaleeto waxaa la yiraahdaa waa arrimaha bulshada, waana marka waajibka muwaadinka saaran uu guto marka ayaa maamulkuna waajib fulaya. Waajibka saaran muwaadinku waa in uu bixiyo wixii uu ku shaqayn lahaa maamulku. Waxaanu halkan ka codsanaynaa bulshada SSC gaar ahaan gobolka Cayn degmada Buu Hoodle in muwaadiniinta degan, ganacsatada iyo gaadiidleyda inay cashuurta fadlan muwaadin inaad ka qayb qaadatid. Waxaan leeyahay muwaadin haddaad dheertahay iyo haddaad dowdahayba bixi dakhliga yar ee lagaa rabo ee kaaga bixi kara si khaldan iyo si aan munaasib ahayn. Deegaanka Buu Hoodle waxaan ku boorinaynaa inay ka qayb qaataan cashuur bixinta deegaanka. Muwaadin cashuurta bixi xorriyadu hadis qaade. Muwaadiniinta ay reer SSC khaatimo ee ku nool gobolka Cayn si sharaf iyo karaamo leh looga codsanaya ama aan kula talin lahayn ka dhalinyaro ahaan ka maaratay muwaadin ahaan in cashuurta dowladda hoose ay bilaabayso maaratay si fiican looga qayb qaato.